Kissinger Report waxay ahayd warbixin sirreed xasaasi ah oo ay diyaariyeen Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka sanadku markuu ahaa 1974. Qaybo ka mid ah dukumentiyada sirta ah ayaa la kashifay oo la helay sanadkii 1990. Dhowaan ayaana la wada baahiyey xogihii sirta ahaa ee ku jiray warbixinta Kissinger Report. Xogtan sirta ah waxaa ku jiray in la yareeyo tirada iyo taranta dadka ku nool caalamka, gaar ahaan dunida saddexaad. Arrintan ayaa ka dhigan kuwa awoodda leh keliya ayaa xaq u leh inay dunidan ku sii noolaadaan, sida uu dukumentigan sirta ah ku sheegay la taliyihii amniga qaranka Mareykanka iyo xogeyihii arrimaha dibadda ee Mareykanka Henry Kissinger. Istaraatiijiyadda yareynta taranta dadweynaha dunida saddexaad ayay Mareykanku ku macneeyeen ilaalinta danahooda, amnigooda iyo masaalixdooda arrimaha dibadda. Warbixintan ayaa tilmaamaysa kororka tirada dadweynaha 13 dowladood oo Islaam u badan inay khatar ku yihiin amniga Mareykanka. Warbixintan waxaan ku eegaynaa shirqoolkii iyo dhagartii Mareykanku u diyaariyey dunida saddexaad oo ay Soomaaliya ku jirto. Xogtan sirta ah waxaa ka dhex muuqda hay-ado xilligaas dowladda Mareykanku ay u aasaastay la dagaalanka dhalmada iyo taranta dadweynaha oo hadda ka shaqeeya dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Bishii Maarso sanadkii 1970, Kongareeska Mareykanka ayaa guddi gaara u saaray la socodka iyo kasoo tala bixinta kororka tirada dadka dunida iyo mustaqbalka Mareykanka. Guddigaas ayaana soo dhameeyey shaqadii loo diray bishii Maaj ee sanadkii 1972. Sida idinka muuqata warqaddan, waxaa qoray Henry Kissinger oo xilligaas ahaa la taliyaha amniga qaranka Mareykanka xilligii madaxweyne Nixon, ka hor inta aanu noqon xogeyihii arrimaha dibadda ee Mareykanka. Henry Kissinger ayaa warqaddan ku sheegay in madaxweynihii xilligaas ee Mareykanku Nixon uu amray in la sameeyo daraasad ku saabsan kororka tirada dadka adduunka iyo saameynta ay ku yeelan karto amniga qaran ee Mareykanka iyo masaalixdiisa arrimaha dibadda. La taliyay Henry Kissinger ayaa warqaddan oo ku siinaya wasiirkii difaaca Mareykanka ee xilligaas, wasiirkii beeraha, madaxii hay-adda sirdoonka, wasiirka xigeenka arrimaha dibadda, iyo maamulihii hay-adaha horumarinta caalamiga ee Mareykanka. Golaha Amniga Qaranka Mareykanka oo uu hormuud u ahaa Henry Kissinger ayaa sanadkii 1974 soo dhammaystiray hawshii loo diray, waxayna soo saareen warbixin dowladda Mareykanka tala ku siinaysa in la yareeyo tirada iyo taranta dadka dunida, gaar ahaana dalalka soo koraya. Warbixinta ayaa ciwaan looga dhigay "Waa inaan dhinnaa tirada dadka ku nool dunida saddexaad." Warbixintan ayaa lagu daraaseeyey saameynta uu kororka dadka dunidu ku yeelanayo amniga Mareykanka iyo danihiisa adduunka, waxaana xogtan sumad looga dhigay National Security Study Memorandum ama NSSM. Laakiinse warbixintani waxay caan ku tahay oo aad loogu yaqaanaa Kissinger Report, waxaana siyaasad rasmiya oo ay dowladda Mareykanku ku dhaqanto ka dhigay madaxweynihii Mareykanka Gerald Ford. Sababaha ay Golaha Amniga Qaranka Mareykanku warbixintooda xoogga ugu saareen in tirada dadka dunida la yareeyo waxaa ka mid ah, haddii tirada dadku uu bato, waxaa kordhaya xadiga ay ka faa'iideysanayaan kheyraadkooda dabiiciga ah. Sidaas awgeed, Mareykanku wuxuu ka cabsi qabaa inuu waayi doono kheyraadka dalalkaas ee uu isagu hadda si weyn uga faa'iideysto. Waxaa la yaab leh in Mareykanku aanu doonayn inuu sida China yareeyo taranta dadkiisa si uu isugu filaysiiyo kheyraadka uu ka walwalsan yahay, balse wuxuuba sii kordhiyaa tirada dadkiisa isagoo sanad kasta dunida ka soo qaada dadyow kala duwan. Mareykanku wuxuu ka cabsi qabay tirada sii badanaysa ee dadka dunida saddexaad inay sababto xasilooni darro siyaasadeed iyo amni darro ka dhaca dalalkaas, oo sababa in Mareykanku uu qaadan kari waayo kheyraadkooda uu u baahan yahay. Dhaqaalaha Mareykanku wuxuu u baahan yahay xaddi aad u badan siina kordhaya oo ah macdanta uu dibadda ka soo dhoofsado, gaar ahaan dalalka horumarkoodu aadka u hooseeyo. Baahidaasi waxay Mareykanka ku khasbaysaa inuu si joogtaa uga warhayo xasiloonida siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee dalalka uu ka soo dhoofsado kheyraadkooda macdaneed, si taas loo helo loona hubiyo helitaanka kheyraadka iyo danaha dhaqaale ee Mareykanku u baahan yahay. Waxaa khasab ah inaynu xakamayno taranta
dalalka dunida saddexaad si loo yareeyo tirada dadkooda ayaa lagu yiri warbixintan sirta ahaan jirtay laakiinse dhowaan la wada faafiyey. Warbixintu waxay si gaara u magacowday dalalka ugu daran ee korarka dadkoodu uu khatarta ku yahay danaha Maraykanka, waxaana ka mid ah Turkiga, Bangaladesh, Indonesia, Pakistan, India, Ethiopia, Masar, Nigeria iyo Brazil. Haddaba qaabkee Maraykanku ayuu u qorsheeyey inuu ku yareeyo dadka dunida saddexaad? Kow, hay-adaha caalamiga. Warbixintan oo ka hadlaysa jidka ay dowladda Maraykanku u marayso yareynta taranta adduunka waxay leedahay sidan: dowladda Maraykanku waxay dhex mari doontaa wakaalado iyo hay-ado kala duwan sida hay-adaha qaramada midoobay oo ay ugu horeyso hay-adda qaabilsan tirada dadka ee UNFPA, Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo hay-adaha kale ee aan dowliga ahayn. Waxa kale oo ay siyaasadana dhigaysaa Maraykanku caawimooyinka uu siinayo dalalka soo koraya inuu ku xiro inay qaataan siyaasada ay ku yareynayaan taranta dadkooda. Waxaa xusid mudan in markii horeba hay-adda qaramada midoobay ee UNFPA in lagu asaasay fikirka iyo doonistii madaxweynihii hore ee Maraykanka Richard Nixon. Lacagaad u tiro badan ayuu Maraykanku siiyey hay-adda UNFPA si ay u gudato waajibka loo dhisay ee ahaa xakamaynta kororka tirada dadka dunida saddexaad. Dhiirigelinta caruur iska soo ridida, dowladna ma awoodi karto inay yareyso tirada taranta dadkeeda haddii aanay ku dhaqmin siyaasadda soo ridista caruurta. Sidaas awgeed, soo ridista caruurtu waa arrin aan laga maarmi karin ayaa lagu yiri warbixintan, waxayna ku talisay in la sameeyo cilmi baarisyo lana sameeyo daawooyin iyo qalab fududeeya in hooyooyinku ay ilmaha iska soo ridaan. Siyaasadaha kale ee warbixintani dhigaysa waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay gacanta ku dhigto shidaalka adduunka. Haddii aad shidaalka dunida maamusho, adiga ayaa dunida maamulaya. Haddii aad cuntada adduunka maamushana, adiga ayaa dadka maamulaya, ayaa lagu yiri warbixinta Kissinger Report. Faylasuufkii iyo qoraagii Faransiiska ahaa ee muslimay Roger Grady ayaa isagoo la yaaban siyaasadda ciribtirka ee Maraykanka waxa uu yiri sidan: aragtida ah in laga hortago kororka tirada dadka dunida saddexaad ee uu Henry Kissinger soo jeediyey waxaa hagaya caqli ah in dadka awoodda badani keliya ay nolosha adduunka ku casuuman yihiin oo ay keligood xaq u leeyihiin.